Somalia hanno orato. Somalia hanno orato. Somalia hanno orato. Hassan Ali Khair Hagura is too. Very good. Walaayaal waxaan ku faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo oo ka dhagaysto halkan oo ka mid ahaado xafladda uu musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ku soo bandhigayo siyaasaddiisa uu dalka ku hoggaamin doono afarta sano soo socota. Mudanayaal, aniga waa garanaysaan waxaan ahay Maxamed Cabdi Xayir Maarey odayn 20 sano dalkan si fiican ugu soo adeegayay. Waxaan soo joogay dowladda maanta xilalkeeda la isku dilayo oo aan cidina rabin inay u shaqayso. Dowladda maanta qofka shaqaalaha ah ee F ah la kala dhaxlo oo aan waayay agaasime wasaaradda igala shaqeeya. Dowladda maanta ciidamadeedu sharaf leeyihiin oo aan lahayn $10 oo askarigeeda la siiyo, 10 askari oo noo shaqeeyana hal xaboo maleeshiya beelaadi ka adag yahay ayaa soo jooga. Mudanayaal, anigu sistamkan dawliga dadka ku jira 99% waa uga horeeyay siyaasadda anigoo jooga ayay soo galeen. 20-kii sano ee la soo dhaafay, dhammaan dadka soo maray nidaamka dawliga ah waxaan joogay markii ay soo galayeen. Waxaan garanayaa dhammaantood waa la soo shaqeeyey. Waxaan garanayaa sida ay u fekeraan iyo waxa ay qaban karaan. 22 sano ee hadda dowladnimada Soomaaliya la soo dhisayay ina ka burburtay dowlad xoog leh la raadinayay, wax badan ayaa inoo qabsoomay. Laakiin weli waxaa niman oo shacabka Soomaaliyeed naga sugayaan inaan wax badan qabanno. 7 sano ee ugu dambeeyey dalka ee dowladdu aqoonsiga caalamiga heshay, taageero dhaqaale, waxaa abuuratay rajo. Sidoo kalena waxaa jirta cabsi. Rajada abuuratay waxay tahay walaalayaal in hay-adihii dowladda ee heer qaran, ee heer gobol iyo qaran ay la xad dhismeen oo ay dowladdu awooddo inay iska bixiso mushahaarka inta badan shaqaalaheeda. Waxaana sidoo kale bulshada la gaarsiiyey adeegyadii ay u baahnaayeen qaar ka mid ah haba ugu badnaadeen xilligii Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Cabsida jirta walaalayaal waxay tahay in marka ugu horeysa la fasahaadiyey siyaasadda Soomaaliya oo boqolaal iyo boqolaal siyaasiyiin oo heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo heer federaala la qoray oo ay kacsan tahay raadinta awoodda dowladda, qabyaaladda iyo kala shakigu weli inuu jiro. Markaas walaalayaal, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay, waxay maraysaa isgoys, waxay u baahan tahay hoggaamiye rajada jirta xoojin kara oo adeega bulshada ee dowladdii Xasan Cali Khayre bilowday ee aad ogtihiin inay furtay cusbitaallo bulshadu si lacag la'aana u tagto iyo adeeg waxbarasho oo bilaash ah, sidoo kalena gobollada dalka ay gaadhsiisay adeegyo badan. Xasan Cali Khayre markaas wuxuu leeyahay, anigu waxaan soo qabtay 7 xil wasiir, 7 ra-iisul wasaare ayaa ii magacaabay wasiir, iyadoo mid waliba dadaalaya intii karaankiisa
هذا حسن علي خير روحوها رئيس وزاره وقف في عناية الله شقيه رئيس الوزاره يقول قرشها عداء الله شقيه رئيس الوزاره يقول عن قادة شد في عناية الله شقيه لقيا بين حلي قلو يمد ودولده أي حوغي سنيسي وحيالا قال كدري كساعدني لكن هنتي واهو قامية نبا ولو هو لين كارو دالك انا كان كيس حسن علي خير و خليه هي تيوين غار واي كميت هاي و هو قام يها والكر او داعد او جعلو دالك سي هاغر لاانا او شقيهو حسن علي خير و سي جوقتا او شقيه كرا 42 كي ساعه ان كبدن 19 ساعه wax mar khaati ma doonta oo wasiirada halkan fadhiya iyo dadka ay maqlaya qof waliba og yahay Hassan qalay ala khayre mudadii uu xilka hayay kama maqal mana arag sagoo ku dadaalaya inuu la dagaalamo corruptionka iyo inuu dakhliga xoojiyo mooyo isagoo la leeyahay wuxuu gureeyay ama wax ka qaatay ashuurta yar ee dadka masaakiinta laga soo ururiyay waligaa ma arkay waliba wasiirka ganacsigaana ganacsatadu waxay ii sheegeen ama aan markhaati ka ahay inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu horeeya weligood shilin deyn ah iyo mid uu isagu rabo midna weydiinin ayuu ahay intii aan la shaqeynayay Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha ugu fahamka fiican qaabka uu shaqeeyo nidaamka dawliga ah kii ugu xiriirka fiicnaa beesha caalamka iyo hay'adaha maaliyadda ee caalamka kuwaasoo aynu maanta aad ugu baahanahay iyadoo mushkiladda shabaab ee dalkan uu ku hayo iyo sida loo wajahayo mar walba tahay su'aal taagan intii Xasan Cali Khayre shaqeynaya waxay ahayd markii igu horeysa ay gashay rajo ah in dalkeennu si kama dambaysa nabad u noqdo sababaha soo socda awgeed sidii isla u sheegay Xasan Cali Khayre wuxuu keenay nidaam ciidamada lagu siiyo xuquuqdooda xerooyinkoodana lagu haayo oo aanay meesha loogu talagalay ka tegin halkii markii hore ay qaarkood ka shaqeyn jireen hoteelada dawladda hoteelada private-ka iyagoo qaadanaya mushaarka dawladda wuxuu hagaajiyay qaabka ciidamadu ay u helaan xuquuqdooda sidoo kalena wuxuu hagaajiyay xiriirka caalamku ay la leedahay Soomaaliya taasoo khasabtay in shabaabku awoodi waayo in uu shiro madaxda shabaabka xabadi loo ugaarsado wuxuu abuuray unugyo ciidan oo si fiican u abaabulan oo shabaabku aanay la dagaalami karin rajo weyn ayaa runtii jirtay in dalku nabad kama dambaysa helo muddadii uu Xasan Cali Khayre xilka hayay Khayre runtii wuxuu soo celiyay sharafka iyo karaamada dadka dawladda u shaqeeya oo markii uu horeeyay bangiyadu ay aamineen shaqaalaha dawladda inay siiyaan deyn inay dukaamo u furaan iyagoo aaminsan inay xuquuqdooda heli doonaan mar walba wuxuu sidoo kale qurxiyo hagaajiyay sharafka iyo muuqaalka dawladnimada Soomaaliya ee gudaha iyo dibadda ayuu hagaajiyay markii aanu shaqada ka tagnay aniga iyo Xasan Cali Khayre ayaa wasiiradii iga haray qaar ka mid ah la kaftaray waxaa ka mid ah saaxiibka xagaa xafiisada dawladda iyo muuqaalka dawladdu qurxiyaanina barxadda ra'iisul wasaaraha cagaar baa laga dhigay markii hore meesha mushashbaa ku yaalay iyo maqaaxiyo meel aanu ku nasanno aad u quruxsan buu ka dhigay marka saaxiibada maana warbeerta intaa ugu soo noqorayay naga qallali runtii waa ku ammaanaya laana weli qallalilo sideedii tahay annaguna waxaan rajaynaynaa inaan ku noqono insha allahu tacaala
ولا عليال هدي عن كل نقدر خبرتي أنا لها حكامي ياشا سومري دولة مدى سوماليا حكامي مجرى كل ديرهن كريي سيدي الله شيئا ديوان بلين تعيدا مدى مجرى حكامي سيدا خير ديرهن كريي إن أمي دخل جيد دولة من بابا ونقارة كقادنا رفوم كيو كسبية مالية مجرى وعندي كرا خير وحقاميها مانتا إلو بهاي وقلت ما انتي مرارك قار كدوان اركا دات دليلا عن رونا هاي كو دليلا يا ميديا هو كاركا قار كدوان لكل ما فرصت بانو يلي لكل وحيو بدأيه انتنا الحقال أحيو وحلقوا ايدين كريا وحلقوا ايدين كريا وحيو بدأ يهين داد دانقارة حيستو مدادي وحيلك هايي ويساقو دان تبود فيرين ايا كوريجي وحاك لو كوچرا اوان مركا قاركوت كشاكيا انك عماشو شايا كوچرا نو ان لدونا انقف دالكا وحقبتا ايان مركا قاركوت كشاكيا وقود دبا انتي وحاليا حدبانا دا لليارادا اوبادا بارلمان كو يوتمناد وحين دارنا أفريا طبعاً كي أبريل معلم رمضان وحين كوا هاتبين عن ذلك الدور نوه قامية هل كأو تاغي هاي سوين وغا قادي كرا أبوري كرا نرول وأبوري كرا أمت الصومالية أديك الدولة دا سيدي وهرمي يالي قارسين كرا نمان قبلا دا ذلك أيّ نوبة عنها؟ سلام باش يا جاي. شنيا طبعاً كمي وحلاو غد جاي دار شدة. اللي هي طبعاً كما تطبيع طبعاً كلا لكل محيدها عالم إجا إتقاله الدود. أو هشيسكي دين عفسك. يا تاجر هذا بجت كده ولده. لقلا فريستو. حلو بعنا ده وحلا دارته جاني أول بكاني هشيسك. هجامية فهمي كرا نظام كايو شقيان هيدها عالمي يما اليد وقلت بايدي وحال حد بقى نظر لا حسن خير هو هجامية الشغل هجامية الشغل اللي الدور توي ماشو تقوى موشدا وقر حيان مركاسي دلك وقر حسن هذا حلبان هذا البرلمان كقوله تبنا دوقر حسن عدان شقالها يوجه الدولة الصومالية دوقر حسن عدو دور تحس عن غيره